gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenadiisa ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ibraahim cumar mahadalle gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda xildhibaan mustafa dhuxulow gudoomiyaha degmada daynil wadajir waxay u dhagax dhigeen wadada dheer ee gasha degmada daynil oo ka mid ah 17 degmee gobolkani banaadir duqa caasimada iyo wafdigu hogaaminaya ayaa kormeer ku sameeyay wadadaasi dhagax dhiga kadib warbaahinta waxaa ugu horeyn la hadlay jacfar oo ah gudoomiyaha degmada daynile maanta waa maalin weyn waa maalin aada u farxad badan waa maalin jidkan dhismihiisii la dhagax dhigay insha allah aana rajaynayna inuu socod doono war badan waxaa geli mayno dhammaan dadka deegaanka waxaan umaleynayaa iyo ummadda muslimka ahba in jidkanu jid waxtari doono uu noqon doono gudoomiyaha maanta noo dhagax dhigana waa ku mahadsan yahay inta ka qayb qaadatay iyo inta hadda u taagan iyo inta ka qayb qaadan doonto ayagana waa u mahadcelinaynaa dad waxaa jira muddo badan ka soo shaqeeyey oo dhallinyaro iyo haween iyo odayaal intabale iyo xildhibaano waa ku mahadsiin ayaguna shaqada ay ka soo qaateen jidkan in uu furmo oo dhismo insha allahu inta kalena waxaan rajaynaynaa inay hadda ka qaadan doonaan xildhibaan mustafa dhuxulow kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay intana ay tahay guul usoo hoyatay shacabka ku dhaqan caasimada dib u dhiska dalkana sare loogu qaadayo maanta waxay noo tahay guul waxay guul u tahay gobolka banaadir waxay guul u tahay shacabka ku nool degmada daynil oo iyagay gobolka banaadir ay iska kaashanayaan inay wadada maanta ay dhagax dhigaan insha allahu tacaala waxaan rajeynaya inay guul noogu dhamaato gobolka banaadir dadaalka ay u muujiyeen shacabka degmada daynil taariikhda qori doonta annaguna abaal gaaran u heli doonaa insha allahu tacaala maasidi salaamu calaykum waraxmatullah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ibraahim cumar mahadalle ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid ay ku farxi doonaan shacabka ku dhaqan degmada daynile islamarkaana waxa uu xusay in wejigan wejiga xigo uu noqon doono in xariga laga jari doono wadadan gasha degmada daynile waxaana uu sheegay in tani ay tahay mashruuc ay aruursadeen shacabka ku dhaqan degmada daynile islamarkaana ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska degmada iyo bilicda magaalada caasimada ee muqdisho waxaan joognaa munaasabad maanta dhagax dhigid jidka dheer ee daynile waqti badan dadaal badan kadib ilaahay wuxuu maanta noo suurogeliyey inaan dhagax dhigno degmada daynile laamigeeda waxaa iska kaashaday bulshada ku nool degmada daynile iyo maamulka gobolka banaadir daynile waa degmo qadiimi ah waxay dhacdaa waqooyiga galbeed waxay xad ay la leedahay labada shabeelle waxaa degan bulsho kala duwan oo soomaaliyeed waxay maanta waa guul weyn uu usoo yootay reer daynile waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahad celiyo dhammaan intii qayb ka qaadatay oo ka mid yahay gudoomiyaha degmada daynile gudoomiyaha xaad oo guddiga qabanqaabada uu yahay gudoomiye xaaji mire indhayare casi shaacuur xaaji calashiino inta aan ka tagnay raalli ahaada kulligiina waa mudan tihiin insha allahu dadaalkan maanta iyo aad gasheen oo waqtiga badan aad geliseen suurtagalnimadeeda iyo marihii ka soo baxay waad arkaysaan kulankan kulankeena dambe wuxuu noqon doonaa xarig jarkii degmada daynile cumar maxamuud maxamed filish gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho ugu dambeyntii soo xiray munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in ay laba jibaari doonaan dib u dhiska dalka islamarkaana ay sii xoojin doonaan in dib loo dhiso wadooyinka qaar ee burbursan ee ugu muhiimsan halbowlaha dhanka magaalada caasimada ee muqdisho waxaana uu sheegay kagana mahadceliyey shacabka degmada daynile horumarka ay jecel yihiin ayna la doonayaan inay kula garab galaan maamulka gobolka banaadir waa maalin taariikhi ah sharaf ayay noo tahay annaga oo ah maamulka gobolka banaadir iyo bulshada reer daynile oo hor jooga gudoomiyahoodu inaan maantay aan dhagax dhigno wadada daynile wadada daynile waa waddo muhiimad gaara u leh maamulka gobolka banaadir muhiimad gaara u leh guud ahaan bulshada ku nool gobolka banaadir muhiimad gaara u leh bulshada ku nool labada shabeelle ee shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose waddadan waa waddada loogu talagalay inay highway noqoto haddii aan la idmo waa waddo dhinaceeda midigta marka xamar laga baxayana uu noqon doono shabeellada dhexe dhinaca kalena uu noqon doono shabeellada hoose haddii aana khaldanayn sidaas darteed waxay fursad u tahay zaxmo kasta
oo ku timaada wadooyinka magaalada Muqdisho gaar ahaan wadooyinka Balcad iyo Xamar iyo Xamar iyo Afgooy. Wadadan waa wado xambaarsan muhiimad badan haddii aan la idmo. Dhismaha wadadan waxaa iska kaashanayaa sida boorka gadaasheedaaba ku qoran maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Daynin. Bulshooyinka kale ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxaa looga fadhiyaa inay ku dhiirigeliyaan maamulkooda dhismaha wadooyinka degmooyinkooda mara ama hortooda sida reer Daynin oo kale, maxaa yeelay bulsho urursan ayaa wax qabsata. Bulshada inay urursan yihiin una urursan yihiin horumar gaaraan horumarkooda ayaa ah midda annaga noo fududaysa howlahayna. Sidaa darteed mahad gaar ayaan u celinaynaa reer Daynin ilaahay subxaana wa tacaala kisuko, waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Fadumo Cabdiqaadir, telefishka shabelle, Muqdisho.